kusoo dhawaada mid kale oo ka mid ah barnaamijyada aanu u bixinay xusuus reeb ama xasuus reeb oo aanu kaga warano dhacdooyinkii taariikheed ee soo maray arlada geeska Afrika 60kii 50kii ama 40kii sano ugu dambeeyay waxa hadii jeer caado noo ah in aanu barnaamijkan ugu yeedhno hadii ay noo suura gasho dad aanu u aragno in ay goobjoog ka ahaayeen ama wax ka og yihiin ama wax ka barteen taariikhda xagga siyaasadda iyo dhacdooyinkii dhibaatada badnaa ee soo maray arlada geeska Afrika gaar ahaan deegaanada Soomaalidu ay degto waxaad u barateen inaanu oday sii socda u yeedhno waxaad u barateen inaanu ilaahno nin hebel iyo nin hebel iyo nin hebel ayaan u yeedhnay dabcan way nagu yar yihiin dumarka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay barnaamijkan oo waa fara ku tiris sababta ugu wacanina waxay ahayd iyagaaba fara ku tiris ahaa intoodii ama iskuul gashay ama ka qayb qaadatay noloshii siyaasadda ee taariikhdaasi ay lahayd waxa sharaf noo ah barnaamijka xusuus reeb ee Home Cable TV in maanta ay marti noogu tahay Adna Aadan Ismaaciil oo intiina badan ee af Soomaaliga taqaanaa aad wada maqasheen ama aad garanaysaan intiina garaad ka leeyahay Adna waxaad ku barateen taariikh caafimaad ku saabsan marka la soo qaado waxa kale oo ku barateen siyaasadda la fahanteedo oo aanay ka madhnayn Adni waxay ka mid tahay hablihii Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed ee fara ku tiriska ahaa ee waayadii ugu dambeysay ee arlada Soomaalida gumaysigu haystay gaar ahaan dalkii British Somaliland Protectorate loo oran jiray wax la baray waxay ka mid ahay hawlaha caafimaadka ama ay ahaydba haddana qaldarin iyada ay sixi doontee gabadhii ugu horeysay ee kulliyad caafimaad wax ku soo barata ee ka shaqeysa Hargeysa markii calanka la qaatay 1960kii intii ka dambeysay hawlaha caafimaadka ka shakow waxay noqotay marwadii ra'iisul wasaarihii dalkii la oran jiray Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo ahayd markii ay isku biireen 1960kii British Somaliland iyo Italian Somaliland ama qoladii jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ku meel gaar ahaanta u sii hay jirtay ee Soomaaliya la oran jiray Adni jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa laanteeda caafimaadka ayay ka shaqeysay gobollo ayay madax ka noqotay markii burburka iyo baabu dhacay macallimadda way noqotay oo ardaydeedu aad bay u tiro badan tahay marka la eego xagga caafimaadka gaar ahaan Somaliland markii ay dib u la soo noqotay madax banaanideedii waxay ka mid noqotay dadka fara ku tiriska ah ee guntiga dhiisha iskaga dhigay waxay dhistay cusbitaal iyadoo qof kaliya ah cid kastaaba ka caawisay waxa ka mid ahaa dadkii goobjoogga ahaa markii ay bilowday cusbitaalkaas oo imika aanu dhexdiisa kaga duubayno barnaamijkan xusuus reeb wasiirka amuraha dibadda ayay ka noqotay xukuumadihii soo maray dalkan Somaliland aad iyo aad ayaan inta kale iyadan ku noqon doonaa aadna kugu soo dhaweynaya barnaamijka xusuus reeb oo aan muddo dheer ku daba socday oo aan maalin walba ku lahaa barnaamijka noogu kaalay marka ugu horeysa in yaro gaaban waxay igu aad uma badbadna in yaro taariikh oo dhalinyarada aan ugu tala galay halkeed ku dhalatay sideed wax u baratay markaad yaray bismillaahir rahmaanir rahiim horta aad baan ugu faraxsanahay yaan mar kale haddana aan ku siiyo warbixin iyadoo oo markii cisbitaalkana dhisayay geed hoostii adiga qaaday warbixin geedkii waa taariikhdii uu igu jiraayo weli geedka waa la ilaaliyaa waa la waraabiyaa waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland waxaan dhashay taariikhdu markay ahayd bisha September 8 1930 ما شاء الله Soomaalida badanaa ma taqaano waqtiga ay dhasheen iyo waxa deertii heblaaye iyo gugii hebel iyo abaartiiba marka anigu cistaan baan ku dhashay Allah yarxamo aabba aadan dhakhtar صح oo in yar in ka sii xusuusan tahay ayaa ahaa dhakhtar marka cistaan baan ku dhashay صح hooya dib la kulantay markii aniga ay foolanaysay waxay noqotay marka taladu ilmuhu ha iska dhintee bal hooyada uun dee ma la badbaadiyaa
mise waa la soo jiidaa oo biraa lagu soo jiida marka halkaa dakhar baan ku leeyahay 2 dakhar baan leeyahay halkaa dakhar baan ku leeyahay halkaa kalena dakhar baan ku leeyahay waa birihii laygu soo jiiday marka caruuro badan oo anagu baanu ka dhalino oo dee nabar iyo yeesha idinka horreeyay ayaa anigu waa kaas taladu waxay ahayd in day laydaayo halkaa aan ku baktiyo iyo in lay soo jiido oo nabar yeesho dee nabarkii waa kaasi wax igama celin oo aniga intaasoo sannadood ku xiimaya ilaahayna igu badbaadiyey hargeysaan ku dhashay cisbitaalka iminka la yidhahdo cisbitaalka tibida ayaa markaa jiray kan iminka group hospital waqtigaa ma jirno 250 baa la furay 450 ayaa la furay marka cisbitaalka iminka tibida loo dadka lagu daweeyo xanuunka feedhaha aabaha aadan dhakhtar baa loo jiray aabahay aadan dhakhtar buu ahaa lagu bixiyay markaa wuxuu ahaa dhakhtar buu ahaa wuxuu ahaa qofka ugu sareeya darajo ahaan oo Soomaaliyeed caafimaadka dadka ka shaqeeya wuxuu wax ku soo bartay cadan markii dambana England buu dhowr jeer tagay oo ku soo bartay qof aad iyo aad loo jeclaa qof isaguna ummadiisa aad u jeclaa buu ahaa wuxuu ahaa runtii macallinkii iigu horreeyay ee wax ibara naxariista wuxuu ahaa macallinkii iigu horreeyay ee aan qofkii aan wax ka barto ee aan sidii qofkaa tiigso qofkii iigu horreeyay buu ahaa marka waxaan cisbitaalka iyo caafimaadka iyo waan ku soo ag koray kolba halkii aaba ka shaqaynayay ayuumaan aanu ag joognay marka cisbitaalkaasaan ku dhashay waxbarashadaydu waxay ahayd waqtigaa iskuul hablaha wax lagu baro dalkii Somaliland muu lahayn marka waxaa jirtay habaryartay Allah yarxamo ayaa qof reer Djibouti u dhaxday oo halkaa macallimad ka ahayd iyada markaa la ii diray waxbarashadeedii ugu horreysay waxay dalka Djibouti oo aan kalgacayl weyn u hayo oo aan abaal weyn u hayo waayo indhala'aantii Djibouti baa indhaha iiga furtay iiga dilaacisay oo tacliinta ii bilowday marka Faransiis baad wax ku bartay Faransiiska wax ku bartay Faransiiska ahaa afkii ugu horreeyay qalaadi aan wax ku barto markii dambana de Ingiriiskii ayaan de u soo wareegay fasaxyada kulli af Ingiriisi waa lagu hadli jiray guriga وده هو يا أبا لبضوا فرتوا يقينين واللغة ويقينين لكن وحبرشدوا رسمي واحد فرنسيس تاريخ كوبا وحن كوه هلاي أبنائي كوني سجال بقولي صدقي كنتوكي وحلا فري سكول كي وجوه الرئي الله رئيس المال بروتكتريد وارهم معلم كاها مال ما كملها يجوا تاريخ شكيني إني كنت الماميرو يلهن qof kale oo Soomaaliyeed markii la noo waayay oo gabadha adna la noo keeno macallimad doona taariikhda ka sheekay taas waa jirtay kuwaabahay kuwa macallinka ana ku tixi doona horta waxa macallimad ba iiga horeysay iskuulka Allah yarxamo Aamina Macallin Qaasin ayaa dhowr bilood iiga horeysay oo sheekh aabaheed ka ahaa macallin Dayaane naam macallimiinta Ingiriiska iyo xaasaskooda sheekh degana ay af Ingiriisiga yara bareen Aamina marka Allah yarxamo Aamina Macallin Qaasin baa iiga horeysay anna markaas halkan la iga keenay Hargeysa la iga kaxeeyay waxa markii dambana nagu soo biirtay Aamina jaamacad dhoole saddexda macallin baan ahay oo la shaqeynayay macallimiintii Ingiriisiga ahaa ee Miss Dark iyo Miss Clark iyo Miss McLaren iyo ayaa jiri jiray marka ardaydii marka aan wax bari jiray ma sha Allah waa kuwa maanta dalku ku faano kaba soo qaad marwada Somaliland Aamina Waris ardaydii ku jirtay baa ahayd ardayda meesha haddaan dib u raaco waxa way fara badnaayeen dhowr iyo 20 bay ahaayeen Aamina aad yaaxeen oo maanta California joogto oo professorada Shabees Xudun wad garanaysaan maka jaamac wad garanaysaan deeqa culujoog wad garanaysaan رون ما يدلالس وتقرنيسان راقية حاج دعاء عبدالله آسيا مختل خلف واحد قرنيسان ما آسيا مختل خلف مركز ما يأردنوا هيدا سكول كاكم يشرين حليم أن مركا هبلها شو هي هاي هبليه يجوه رد فدي يجوه رئيس إنتم بدن واحد هبليه أما أضياء ساكن شردة أن حليم أحمدية marka waxay hablihii ay dhaleen odayaashii ama macallimiinta Xuseen Fagfagaash saajin Mijo Xuseen la oran jiray Allah yarxamo
marka dadkii markaa joogay ama baayaca musharaha ama darajo ku lahaa hablahoodii bay ahaayeen dhowr iyo 26 baa ay ahaayeen ma sha Allah waxay noqdeen hablo lagu faano waxay noqdeen hablo meel wanaagsan ka gaaray waxbarashada una horseeday inay ku dhiiri galiyaan reerihii kale inay hablo u sii daayaan waxa la oran jiray bariga hadii inaan wax la baro armay ceebno soo jiida armay meel ka dhacda armay wax baran waxay barataan noqdaan wax waxyeelo keena reerka iyo qoyska iyo marka waxay noqdeen kuwii albaabka u furay ee tusay inanta wax baratay inay wixii wanaagay reerkeeda kala timid ay ku sii kordhiso aqoontaas oo wax wanaagsan mooyaane ceeb aanay soo jiidin oo malayn maayeen mid kaliya reerkii ay ka dhalatay ama qoyskii ay ka soo jeeday inay xumaan soo jeeday wax lagu faanimay waxaan iloobayaa aamino basbaas waxa Allah yarxamo way intoodii badnaa way dhinteen waxaan xusuusnahay ma sha Allah Dr. Yaasiin عرب هويدي عنب iyo Maryan laba walaal ah bay ahayn xaaji Xasan aad bay u farabadnaayeen alxamdulillah caafimaad qoormad u leexatay caafimaadka waan ku dhex dhashay oo day aad dhakhtar bay dhalay oo waan ku soo koray caafimaad iyo agagaarkii waxa fasaxyada markaan Djibouti ka imaado ayaa kulba meesha aaba joogo la fasax tagi jiray markii horta Djibouti la diray dad badan baa horta hooyo iman jiray maalin waxaan maqli jiray iyadoo hooyo islaam ku leeyihiin naayna Yuusuf Dacaalay maanta dad hoogtay nama inantaadi baad iskuul diraysa naayna Yuusuf Dacaalay baaga iyo jabka iyo waxaasay ku oran jireen markaasaan yiri bal waxan wax barashadu waxyeeladan ay hooyo uga digayaan tolo waa maxay laakiin maadaama de hooyo aabo raalli ka ahaayeen anna wax barashada aan jeclaa oo de aan kullayba wax yar iska sii yar aqino baada iyo biyo tiyo sidii yar aqino waan yaabi jiray markaan fasaxyada ka imaado oo aan sanadka wax soo yara bartay waxaan wali raadin jiray bal wixii xumaaya lahaa way kugu dhacayaan tolo maxay noqon markii ugu horeysay aqoontii la ibaray ay wax tartay ceergaabay hayd abaarta maanta in haysa abaarteedii siigacse ayaa aaba jooga ceergaabo waxaa jiray dad badan oo tabaalaysan dhowr iyo 30 kun oo dad oo tabaalaysan oo xoolihii ka dhamaadeen ayaa waxa lagu hayay kaaman baa lagu hayay lagu raashimi jiray markuu u baxo taraag oo kormeer ugu baxo kaamanka dadka uu ku hayo maxarumaha dadka lagu daweynayo ayuu igaga tagi jiray isbitaalka ceergaabo warqad oran jiray aabo inta aan maqnahay odayga caynkaasa odayga dawada in la siiyo hubi qofka caynkaasa tolmaha laga goro birito qofka caynkaasa ee kaadidu hayso xusuus inay kaadida ka sii daayaan ilmaha yara caynkaasa adigu wuxuu iga tagi jiray list dhanbu iga tagi jiray markaan waxaan ahay 10 jir 12 jir meelahaas aan ahay sida dawada waxay tahay garan maayo sida tolmaha loo goro garan maayo sida kaada loo sii daayo garan maayo laakiin se kii in charge ka ahaa ee meesha joogay ayaan u tagaa markaas odaygii aaba lahaa laga sii daayay kaada ma ka sii daysay qofkii caynkaas ahaa tolmihii ma ka gurtay ayaan oran jiray markuu ka soo noqdo safarka ka soo noqdo waxay markii ugu horeysay aan arkaa aabahay inuu ciro leeyahay wada markuu gurigiisa ka soo toosi jiray isagoo xeertay buu soo bixi jiray markuu taraaga ka yimaado isagoo 2 iyo 3 maalmood maqnaa oo siiga leh oo soo daalay oo ciro leh ayuu isbitaalka horta ku soo horeyn jiray markaasuu hubin jiray bal maxaa jira iyo maxaa caynkan iyo maxaa caynkan markaasuu guriga tagi jiray oo meerin jiray oo xiiran jiray oo deysagaajin jiray marka waxay i tustay darsi weyn bay aniga yahay waxay ahayd darsigaas qiimaha qofka buka oo aabala lahaa bay tusay dadka buka ee uu ugu tagay meeshii ay joogeen baadiyaha ugu tagay ee markuu magaaladii gurigiisu ka dhisnaa uu ku soo noqdayna haddana iyagii buu ka horeeyay uu dantiisii buu ka hormariyay darsi weyn bay ahayd waxaan markaa ii noqotay waxaan ku dayasho aan tiigsada ii noqotay markaa horta markaasay iigu horeysay
sanad badii sanad ka dambeeyay waan ka sii weynaa kasii weynaanayso marka ay wax ka sii badan oo maqaskan ay qabo iyo baandheyskan ay duub iyo waxaan ay hagaajidaba marka ay ahayd laakiin horta markii ugu horeysay halkaas ay ahayd waxaan ay noqotay waxaan aad iyo aad u jeclaystay oo walo aabo anigoo de xoogahoo shaqeynaya uu in yaray arkay oo dhowr jeer uu de England igu yimid 3 jeer iyo safar igu yimid England oo de markuu kormeer iyo igu yimid iyo fasaxye iyo hawlo kale mar BBC-da iyo u yeedhi jirtay cisbitaalkan de uu iman jiro de kormeer iyo warbixintayda iyo waxaabuu de soo urursan jiray markaan ka soo noqday dalkeena marka barashadaada waxaad ku qaadatay Ingiriiska Soomaaliya dalka Ingiriiska ku qaatay magaalada London baan ku qaatay caafimaad markii hore horta waan yaraa inaan horta waan soo koraa waan af Ingiriisiga hagaajiyaa ila Faransiis wax ku soo baranayay markii aan soo dhacsaday oo levelskii aan soo dhacsaday ila Faransiis baan ku soo qaatay laba sanadood ayaan markaa jaamacad la yiraahdo University of South Bank iminka la yiraahdo oo ahayd the Barrow Polytechnic ayaa beriga la oran jiray kaasaan ku jiray kaasaan horta ka soo qaatay pre-nursing course waxa la yiraahdo waxay lahayn jireen courses la pre-medical pre-dental pre-nursing markaan ku pre-nursing ayaan qaatay budigii hore ee intaan la baran si hormaray si aqoontayduna ay u soo korodho basic sciences kii la iga rabay aan u soo kobciyo markaasaan dabeetana aan bilaabay nursingii 3 sanadood baan markaa nursingina iyagana aan ku jiray 2 sanadood ee college-ka ka dambeysay markaa qalliinkan aad u jeclaa صح marka hospital baad la shaqeysatay Soomaa hospital baad ardayad baan ahaa waxaan kamid ahaa kuwaas wallahi Ingiriiska imka ma aqaan qaarna sharkeeri madawliga qaarna keena casay waxaan ahayn arday baan ahayn tababar ku jirta 3 sanadood la tababarayo aan xirfadda kalkaaliyaha waxaan lahayn imtixaamadii waxaan lahayn shuruudihii lagu gudbayay waxaan lahayn markii dambe darajadeed baan lahayn waxaan lahayn markii dambe imtixaanka qaranka ee Ingiriiska way cisbitaalku markuu ka soo saaro imtixaamadii tababarkii waxaad hadana u fadhiisanaysaa imtixaankii Ingiriiska marka license-kaygu number buu leeyahay oo de waxaan ka diiwaan gashanahay Ingiriiskan ka diiwaan gashanahay marka bilad baan la siin jiray numberka xagga dambe kaga qoran yahay oo hadii shaki ku yimaado de la hubinayo inaad tahay heblaye shahaadadii iyo diplomayaashii wixii loo hadlay meesha ka qalin jabisay inaad waa license-kii weeyaan haddii aad wax khalado ama aad wax samayso ama aad dambi gasho ama aad wax ka baxsan wixii lagu baray tahay registerka laga saaraa oo darajada laga qaadaa sida askarta alfaanka looga rufi jiray ayaa sharciga Ingiriiska iyo adduunka uu yahay haday dhaqaatiir yihiin iyo haday yihiin kalkaaliyaalba waxa lagu faray inaad heerka umada ugu shaqeyso oo sidaa ugu shaqeyso oo waxyeelo u geysan laakiin hadii la arko inaad waxyeelo geysanayso waa laga saaraa registerka oo cidii aad shaqo u doonato waxay kale horta ka soo qaado warqadii inaad wali diiwaanka ku jirto oo laga saaran iyo in kale marka halkaas aan wax ku bartay qalliinkan aad u jeclaa takhasuskaygu waxaan doonayay inuu markaa ka ahaado kelmad uu aaba maalin yiri ayaa xaggan dhalmada iyo umulisada ii wareejisay wuxuu aaba qalliinku wanaagsan yahay waa ruudeed waxaan ku helay abaalgudyo iyo baan ku qaatay bilada iyo baan ku qaatay tacliinta aad baan u jeclaa tacliinta waxaan u hayay hamad weyn baan u hayay oo ilaa iminka aan u hayaa oo aan jeclahay inaan ku beero ardaydeeda waayo haddaad arday tahay ood uundiid tahay waxba baratid haddii tacliintu wax dirqi kugu tahay oo intuu aabahaa ku keenay meel ku qoray oo ku yiri waxa baro weligaa keeni maysid laakiin haddii waxaan ka soo go'aan oo uu kalgacayl u hayso waxbarashadu way ku fudaataa way ku macaanaataa waana sii durkisaa oo markaad meel gaadhaba wax kale ku sii tilmaantaa kelmadu yiri aabo way fiican tahay markaad timaado aad soo noqoto ee dumarku ku baahdaan qaar dhanayo oo dhibaataysan baad la kulmay maxaad u qaban su'aashaas waxay aniga aan u fasiray aba dhalmada baro ay ahayd markaasaan isqoray aan bal waayay mar haddii intaas oo sanadood aaba ku soo barbaarinayay ee intaas oo fursadood iyo intaas oo maxaan ku idhaa wax kula qabanayay
waxa uu farta kuugu fiiqay qiimay leeyihiin annawan markaa waxa fikradan ka haystaa courses dee waanu qaadanaa oo dee waa qasab oo way ku jiraan laakiin se caruurahan iyo wiiqwiiqdoodan iyo dumarka foolanaya iyo dheecaamadan iyo mandheerahan iyo waxyaabahaas runtii markaa waan ka yara niyaddeedu way ka jeesatay markaas ayad bal waaya haddaba intaa u adkayso ilaa intaa in ka badan buu aabo kula qabtay waan isqoray ilmihii ugu horreeyey ee dhalanayay markaan arkay ayaa horta qalbigayga u furmay oo naxariis aanan isku ogeyn oo hooyadaas 9 bilood soo uurka lahay ee soo wallacday ee soo cuslaatay ee caguhu soo barareen ee intaa soo dhibaato iyo caruurtii iyo reerkii iyo ilmahan ku dhex beeranaya ku sii koraya ee maalinta dambe sii cuslaanaya waxa ay soo martay iyo foosha iyo nabarka iyo culayska iyo dildilaaca iyo dhiigga iyo waxan kalgacayl dheeraada ayay galay halkay ahayd meesha waxay ahayd cisbitaalka la yiraahdo Hammersmith Hospital oo London ku yahay cisbitaalka ugu weynaa jaamacadda London University ay weeyaan kalgacaylkii maalinta qalbigayga galay umulaha wali igu jira maanta halkii baan markaa ka leexday allinkii oo umulaha takhasuskaygii kii dambana aan ku daray ودي halkaas man ka sii waday marka tacliinta taasay ahayd intaana soo noqon horta dee takhasusyo badan oo kala sameeyay oo dee horta caafimaadka xanuunada feedhaha waa soo sameeyay oo cisbitaal la yiraahdo Clare Hall Hospital oo Hertfordshire ku yaala England cisbitaal kale oo St Mark's Hospital la yiraahdo London ku yaala oo ku takhasusa xanuunada kansarka كان يسكن تخصص كاوان كسو سميي لويشام هوسبيتال او ساوث ايست لندن وحو ها تخصص كي لباد ee aan ku soo sameeyay dhalmada iyo uurka markii dambana waxaan soo sameeyay maamul iyo maareynta waxaan ku soo sameeyay West Middlesex Hospital marka London iyo agagaarkeedii hareerayay ayaa dhinac walba u jabisay ayuu dhinac walba u jabiyay oo baaskeelad ku wati fariid marka dhalmada lagu barayo waxa kamida qasab 3 bilood waxaad ka shaqeynaysaa meel aad dumarka guriga ku dhalaya aad kaga dhalin karto waa inaad ilaa sodoneeyo dumara guri kaga dhalisa waayo mid baan cisbitaal gaadhayn mid baan meel cisbitaal jiraba aan ahayn 3 bilood tababarkii beriga aan qaatay iyo wixii ay itustay wixii cilmiga aan ka bartay maanta waa kan aan ku raadinayo kun umuliso oo Soomaaliland daboola inay haday cisbitaal tahay iyo haday guri tahay iyo haday tuulo tahay iyo haday tahay xarun kale oo caafimaad inay ugu shaqeeyaan waayo umulaheenu umul raaci uu ku badan yahay dhibaatada ilmaha yar ay dhalaan ee uu ka saqiiraya lagu badan yahay intooda badan dalabna kuma dhaco masna ma qaniinine waxay farsamo daro ay horma soo noqotay waxaan soo noqday 62kii bishii August 62keedii waan soo noqday ma la oran karaa gabadhii ugu horeysay Soomaaliyeed ee ama reer Soomaaliland ahayd ee sida uu sheegay Dr. Ali ana dhakhtarkii ugu horeeyay baa admira waxay markaas waa run maxaa waayihii ka jiray xagga umulisanimada iyo dhakhtarkan waxaa jiray cusbitaalkan group hospital waxaa jiray ee Somaliland baa jiray dhakhtarka kaliya buu ahaa intaasoo waadhan ka jajabka qalliinadaadii iyo waayihii lagu sugnaa iyo xaaladii markaa caafimaadka dalka jiray ka sheekay dal Ingiriiska markaa tagay wuxuu ka haystay dhaqaatiirtiisii wuxuu ka haystay umulisooyinkiisii wuxuu ka haystay sisteradihiisii oo intaas ku joogay guutooyin baa joogay waa ku 6 bilood dabadeed ay ka baxay wadanka markii aynu calanka qaadanay Somaliland ay qaadatay calankeedii 6 bilood bay sii joogeen markaas ay ka baxeen cali baa halka dhex taagnaa ka qalaya ka jabay kabaya ka xumada la daweynaya ka xanuunada kale eegaya ka ilmaha yar odayga habarta aan kala eegayn intaba isagu ma dhakhtar ahaa aniguna markaan imid
isagoo runtii dee kifaax ku jira ayuu haddaba qaybta dumarka iga hay qaybta dumarkan ka hayay waay maanta cisbitaalka guud ee Hargeysa ee uu cali keligii alla waaxid keligii hayay dhowr iyo 30 dhakhtar baa jooga sidii cali qaadi haaka loo oran jiray ayaan jeclaan lahaa in iyagana haaka loo yiraahdo ayaan jeclaan lahaa qaybta umulaha qaliin iyo waxay noqoto iyo outpatient ugu horeeyay dumarka uurka leh halkaasaan ka furay waay arday baa markaa loo keen ayaa iyaguna yimid oo hablihii burcada wax ku bari jiray ayaa qaar laga soo ayaa xabado halkaa joogeen Aamin Waris baa kamid ahayd waay waxa Xaliimo Axmedey baa kamid ahayd Aasiya Makhtal Khalaftaan markii hore magaceeda sheegay baa kamid ahayd ina maxaan ku yiraahdaa ina Cabdulqaadir ayaa joogtay Kinsi Cabdulqaadir صح waxa joogtay Ruun Axmed shanta hablood baa joogay waay kirishbooyay noo ahaayeen waay waxay sugayeen waxaanu eegaynay bal hadda hanaankooda iyo inay u qalmaan in la siiyo aqoon waxbarasho way soo dhacsadeen warqadihii lagu diray ee iglan loogu diray ee tababarka ku doonteen ani caliya baa saxeexnay shantii baa dhoofay oo soo noqday shantaas markay tagtayna shan kale loo yimid oo ina Cabdiraxiim Caabi Faarax iyo ina maxaan ku yiraahdaa Yaasiin Carab hooyadii iyo habaryartii iyo kooxda labaad yaa idaaladii ayaa markii dambe iyaduna meeshii soo bedeshay dabadna nursing school loo noqotay idinka laftii waxaanu bilownay waxa joogay Guray Xasan Allah yarxamo iyo baa joogay iyo Allah yarxamkii magaciisa waa iloobeeynankii boorme labadaas joogay millimeter ahaan buu ku shaqeyn jiray oo cisaalkii shaqaalaha iyo kormeerka iyo nadaafada iyo waxaas uu kormeeri jiray anuguna cisbitaalka iyo baan hayay Axmed Gurayna wuxuu bilaabay hadda tababarkii marka waanu xiisadaan tagi jiray waxa markaas joogay dadkii Ingiriiska wax baray dadkii Ingiriiska wax baray oo nurses waaweyn ahaayo nurses iyo nurses iyo midwives iyo baa de wad garanaysaan cadar kulco ee bari dhaweyta dhimatay cadar kulco waxa joogtay Zainab Xabashiyo waxa joogtay ma sha Allah Khadija Bariig Khadija Xaji Ismaaciil waxa joogtay maxaan ku magaceedu way soo noqon doonay Khadija Ruun Xuseen oo umulsa weyn ahayd oo aanu jeclaa Khadija oo reer Burca ahayd Shahmad ayaan magaceedu doonayaa marka dad dumarkaas oo darajo wanaagsan gaadhay oo Ingiriisku soo tababaray ayaa markaa joogay waxay markaa noqotay inaanu jiil cusub idinkuna keentaan oo laakiin iskuul soo maray in markaa iyagana la tababaro wiil iyo gabadhba waxaa kamid ahaa inamadii markaa oo iyaguna markii dambe iyaguna England ka soo noqday intii xagga aanu ku maqnayn rag la soo diray Xuseen Samatari baa England loogu yimid macallinka ka noqday markii dambe iskuulka ka noqday intii aanu England joognay buu ku maraa wuxuu soo noqday 2 sano 3 sano markaan meesha joognay buu soo noqday waxaa soo noqday isaguna way soo noqon doonaan magacyadoodii waqti hore ahaydee ayaa iyaguna soo noqday nimankaas iyaguna England xagga ka soo noqdo iyaguna taageeray iskuulkii lagu soo beeray waxa markii ugu horeysay soo noqotay taawan kaga sheekaynaya dhibaatadii ugu weyneed ku aragtay isbitaalada dhibaatadii ugu weyneed ifkay soo maray oo la yaabkii ugu weynaa ayaa horta aniga soo maray bisha 8deedii baan ayaan soo degay 9keedii waan shaqo tagay oo intaa anagoo ku soo noqday aaba waa lagu baahiyay soo noqo aaba goormad imanaysaa aaba halkii oo dadkii waa ku sugaya aaba cisbitaalkii waa cidla ayaan ku soo noqday aaba markaa burco joogayo burco ka shaqeeyayo cisbitaalka TVda burco ayuu hayaa laakiin sidii markaan midii airport fiiga soo qaado hooyiyaba halkan joogay aroortii waan shaqo tagay waxaan tagay meeshii loonisha director of medical services daarta yaree jingada ah ee halkaa taa ee weli aan la dubin ayaan tagay waxaan waa daway kan idinkii yeedhay dawayninkii wax soo baray maxaan qabtaa dawladda cisbitaalka tag hay cisbitaalka
maxaad doonaysa inaan ka qabto inaan qabto dee wixii lagu baray oo dhan ka soo shaqee marka anigu waxaan doonayaa in la yidhaahdo titleka magac darajadaada waa taa mushaharkaaga waa kaa saacadaad shaqaynaysa waa kuwa waxaa ku kormeeraya qofka ama dadka waxaad kormeeraysaa intaa waxaad mas-uul ka tahay qaybtaa dareyska aad gashana laga fara waa caynka de waxaan doonaya wixii ingiriisku marka cisbitaal aanu ka tagno mid kale aanu u wareegno shuruucdii cisbitaalkaas cusub ayaa dana loo akhriyi jiray loo laqimi jiray waanu ku shaqayn jiray dareyskiisaanu ku shaqayn jiray oo maxaan ku shaqeeyaa dee waxaad doonto ku shaqeeya dareys waxaad doonto gasho waxaan doono ma gashanaya dareys anagaa soo tushay waan shaqo tegi bishii baa dhammaatay dadkii baa loo yeedho mushaharooyinkii baa loo xaadiro waa la qaadqaatay xafiiskii baa noo waxay anigu miyaan wax mushaara miyaan leeyahay liis baa leega waxay may kuma jirtid waan iska shaqeeyey 22 bilood ayaa mushaar la-aan ku shaqeynay oo mushaharkayga maxaa hor joogay xamar baa laga hor joogay wasaaradda caafimaadkaa hor joogtay baarlamaankaa laga dooday oday la odhan jiray kutub xoor inuu dhintay baan u malaynayaa ee laa yarxamo ayaa wasiira wuxuu ku mahmay maxaa markaa darajadeedu waa C53 baa la odhan jiray waxa weeyaan waa 1,050 shilin ayay markaa mushaharkaygu ahaa waa ta guri iyo la siiyo oo aan ka darajo sareeyo ayuu takhasusyo badan baan leeyahay iyagu basic nursingii bay lahaayeen tii inamadaa la siinayay ee aniga darajadeeda ka hooseysay ayaa haddana la yidhi way ku badan tahay inan de ma inan baa 1,000 shilin la siinaya oo maxaa loo sii weydan way soo dhacsatee oo aadan dhakhtar muxuu inantiisa mushahar ugu raadinayna waa maalqabeen wax buu leeyahay mu inantiisa biishado te imkaba way biiliyaa gurigiisii baan joogaa laakiin sa shaqada aan leeyahay darajo ay leedahay oo maskab bay leedahay oo cid baan ka sarreeya oo cid baa iga sarreyso mas-uuliyaddaasay leedahay waxa la isku dayay inaan xanaaqo oon iska tago marka dee 22 bilood 22 bilood baan mushahar ku shaqeynaya oona na diiday inaan meeshii oo mushaharka una ku xidhnaa baarlamaankii xamar ku xidhnaa markaan tagi waayey ee aan soo lignaaday way haddaan maalintaa ka tago albaabkaasu dumar uma furnaadeen waxaa i hor joogay may hayn darajo may hayn aqoon may hayn dadaal sidaan u shaqayn jiray 3 sannadood een Hargeysa ka shaqaynayay abadkay uma shaqayn habeenii maalin habeenkana la yeedhaa markay isku dhalaalaan mujaahidad dumar u soo dagaaltay mujaahidad ku dhashay habeenkana la yeedhaa maalintana la yeedhaa kala baydhana la diraa marka wax ka dhacaan berbera la diraa salaxley baa la diraa mushaharna ma qaato markaasaa cali nafti yarayd ka bixi gaadhi markaasaa hindina loo keena adugu yaan halkooda waan tegi waayey markaan tegi waayey baa la yidhi dabal haddaba mushahar dee tii iska sii haddaba tii iga hooseysay waa darajadii iga hooseysay hal laga qoro intiiba aabana laa yarxamo dhinta oo reerkii igu soo muruxsaday oo biilkoodii igu soo muruxsaday oo xaaskii labaadee aabee burco joogay biilkeedii igu soo muruxsaday oo kiiraan walaalahayn boarding school ku jiraa sheekh tayari primary ku jirtaa 2 xaas iyo caruur iyo wixii bay igu soo muruxsaday waan iska aqbalay laakiin dee inaan rag waa xariif markay noqoto inuu xaawalay wax ka maroorsado kelmadda waan ku adkaynayaa marka inaan rabo inuu xaawalay wax ka maroorsado waa ku xariif waxay sameeyeen taariikhdii aan shaqada bilaabay la igama bilaabin shaqada taariikhdii la saxeexay 1 January 1963 ayaa la iga bilaabay mushaharkii intii kale dabayl duufaan baa qaaday laakiinse markaan soo dhacsaday horta darajadii soo dhacsaday ayaa wanta kale waxa doontaan hadaba meesha doontaan la tagan laakiinse horta darajadii waa taas weli markaa qaranka waad ku leedahay 22 bilood ay ka badan qaran ku leeyahay qaranku intii hore sheegay waan ku leeyahay inta ay ka badan baan ku leeyahay waan ogahay inta aynu ku joojino inta maanta aynu ku qaybtan maanta aynu ku joojino waxay noo maraysaa shaqadii aan bilaabay 1960 inqilaab baa jiray soo noqday waxaan ugu horeynaynaa ee ka bilaabaynaa
inqilaabkii gadoodkii dhacay Gadood. isku dartii waxaad ka hayseed ka maqashay ama isku darkii sir hore oo uu sheegay allah yarxamee maxamed cabdilla walawal 6 waraysi aan ka qaaday oo uu sheegay inay aad wax badan ka og tahay sheekada inqilaabka koobiye lixdii ka dhacay oo ay daweysay ninkii inqilaabka madaxda ka ahaa oo xabad lagu soo dhuftay iyo mid kale oo dhintay allah yarxamo iyo nin kale oo iyo meydkii cabdillaahi سعيد عابي iyo inaan askari oo dhaawaca iyo xasan kayd oo iyo dhaawaca intaaba doorka dabahayno insha Allah barnaamijkii xusuus reeb qaybtan aanu ka duubnay adna aadan ismaaciil waa adna aadan dhakhtar oo aanu baahnayn inaan idiin sheego ciday tahay iyo meeshay ka timid iyo say tahay qaybtan si wanaagsan uga sheekaysay inta hore halkaa hanoo taagnaatay qaybta labaad waxaanu ka bilaabi doonaa 1961 inqilaabkii ka dhacay Somaliland arladan imika la yiraahdo waagaana la oran jiray Somaliland Protectorate hase yeeshee jamhuuriyadda Soomaaliyeed loo bixiyay markii 1960kii ay isku biireen labadii qaybood ee Talyaaniga iyo Ingiriisku kala haysan jiray ee deegaanada arlada Soomaaliyeed aad iyo aad badan u mahadsantahay halka ay noo tahay adiga badan